كرو ناكسك سورو دا برامج كان حوادور دا اكسو قد بنو وربحين دا بماسي دا يفلقين دا ادقل كستا وربحين دا نوحا كسو قد بدو نا معادك تغانا سر دا قدو كان كنتال دا ايران افادها بغول يطبان وروش كتا دبات كان اوكا ابسدي دالك ايران وقال دانك ابوري وربحين دا راقل باتك وقو تلقل انو كبربريو كنتال دا اوكالي ستبادان او مرايكو كدكيس او كدو واقيت دبات كان انو جينيو دالك يوكرين iyada xidda awood ay u leeyeen inay qaadaan madaxyada nukliyeerka gantaalada Iran inta kale macluumaadkani u diyaar garoba dororges oo ka soo baxay dalka Mareykanka iyo shaca ka qaaday Ruushka todobaadkan uu iibsan doono gantaalada Iran ee 411 si Ruushku ugu burburiyo rajada gantaalada Mareykanka ku dhawaaqay todobaadkan inuu geeyo Ukraine ee lagu magacaabo ATA CSMS iyo sidoo kale gantaalada dadka dheer ee Jarmalka kuwaas oo si weyn uga walaacsan yahay dalka Ruushka waxaana wargeysyada Mareykanka ee daabacay xogtan ka mid ahaa sida kanoo kale wargeyska Newsweek iyo sidoo kale jarida Bulgaria Military iyo kuwa kale iyagoo tafaasiil dheeri ka bixiyay sababta dalka Ruushka oo soo saaray tiro badan oo gantaala uu ku doortay in gantaaladu uu ka iibsado dalka Iran iyo wadahooda gaarka sida sheegay warbixinada Ruushka ayaa laga yaabaa inuu iibsado gantaalada Iran lagu sameeyo dabayqada bishan iyadoo Tehran iyo Moscow ay xoojinayaan xiriirkooda dhow ee sii koraya dagaalka ka socda Ukraine sida sheegay wargeyska Newsweek ee ka soo baxay Mareykanka saraakiisha sare ee Ruushka iyo Iran iyo dib u eegid ku sameynaya hubka horumarsan ee Iran ay soo saarto kulan saraakiisha sare ee labada dal ay ku yeesheen labada caasimadood ee Tehran iyo Moscow bilay Agoosto iyo sidoo kale bishan September waxaana laga yaabaa inay soo gabagabeeyaan heshiis cusub oo dhinaca hubka iibka diyaaradaha aysan cid wadeen ee Iran iyo gantaalada Iran dhowr toddobaad gudahooda marka xayiraadda qarmada midoobe ay ku soo rogtay Iran ay dhacayso macadka daraasaadka dagaalka ee fadhigiisu yahay Washington ayaa sheegay Arbacadii xayiraadda gantaalada Iran ee qarmada midoobe ay ku soo rogtay ayaa ku eegsatay 10 October taasoo la macna in dalka Ruushka Iran ay ka iibsan karto gantaalada Iran lagu sameeyay mid ka mid ah ikhtiyaarada ugu habboon ee dalka Ruushka ay ka heli karto Iran waa 411 gantaalada balaastikada ee ridada gaaban iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer ee Tehran ay samaysay dhowrkii sanadood ee la soo dhaafay 411 iyo cimrigiisa wuxuu ku bilaabay isagoo ah gantaal aan si sax ah loo hagi karin dabayaqadii 1989-kii laakiin Iran ayaa soo saartay noocyo cusub oo la hagaajiyay sanadihii xigay sidoo sheegay Faiban Hansi cilmi baare difaaca iyo falanqeeya militariga macadka caalamiga ee daraasaadka istaraatiijiyadda sidoo kale gantaalada Iran ee 411 waa gantaal muujinaya habka Iran ay u horumarisay gantaaladeeda sida sheegeen falanqeeyayaasha reer galbeedka haddii uu jiro gantaal oo Iran gul ay ka gaadhay horumarintiisa waa gantaalada 411 fadda 411 waxa sidoo kale uu leeyahay inuu la jaan qaado jihada ee dhabta xilliga dowladmadeedisa taas uga baxsan karo difaacyada ee ka hortaga gantaalada astamaha tiknoolojiyada ayaa ka dhigaysa gantaalada fadda 411 hub awood badan oo ku dhex jira hubka Iran iyada oo xawaareysu gaadho 3 laab xawaaraha codka madaxyada gantaalada fadda 411 waxay adeegsadaan qaybo qarxa oo kala duwan noocyada madaxyada dagaalka iyo lagu talagalay inuu waxyeelo u geysto marka la sii daayo firarka meelo kala duwan Tehran waxay dhistaa awooddeeda si quyara si jiil kasta oo gantaala ay uga dhigto kuwa la mid ah 411 mid waxtar leh oo si sax ah u bartilmaameedsada goobta loogu talagalay sidoo sheegay Hansi oo ka tirsan falanqeynta militariga ee maxadka caalamiga ee daraasaadka istaraatiijiyadda gantaaladan ayaa noqday nidaam aad u wanaagsan wax ku oola oo si sahlan loo adeegsan karo isagoo intaa ku daray inuu yahay malaha nashqada gantaalada adag ee Iran fadax 411 waa gantaal balaastik oo rida gaaban awoodna u leh inuu qaado culays qarxa oo ka badan 500 kilogram oo walxaha qarxa sidoo sheegay maxadka daraasaadka istaraatiijiyadda caalamiga waxay u badan tahay in lagu talagalay in lagu dhajiyo madaxyada walxaha qarxa ee awoodda badan sida kiimiko waxaana loo malaynayaa inuu awood u leeyahay inuu qaado madaxyo nukliyeer
نوعيات قاركود قنتالة دان إيران إفتح بغوليو طبان إيا قادة مسافو شن بغولو كيلومتر أما سدح بغولو ميل تنبعي كدقيسة إنو لسمي هاي ندامكا قنتالة دا تاتي كدا إعيد مدى بلتاريق مرايقكا كاس أو بوغ كدلي يدالك روشكا مركي تدبات كان مرايق إكودو واقضي إنو سينيسو ديلك يوكرين أما قنتالة دا رتادة دير إيا توريس إيا شرملك أوسميي inkastoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay Kiev in Washington siin doonto nidaamka gantaalada taatikada haddana faahfaahin dheeri ah lama xaqiijin gantaalada fadax ee Iran oo la masaafo dhan 300 mayl ayaa si weyn loo barbardhigi karaa nidaamka gantaalada ee taatikada Mareykanka ee ATSMS inkastoo gantaalada fadax ee Iran ay leeyihiin awood wal xaqraha culays ka badan نوع نظامي ذا كنتالة ذا تاتي كاد امرايكا كا سدو شاكي فلنقياه كدرسان حدود استراتيجية دا ايه درساتك عالمي كاي واشطان حالكا كنتالة ذا مرايكا ايكا قاليسين هين نوع ايران سو جيد شادا كنتالة ذا ايران اي روشكا ماها كليا تايادا لكن سدو كلا ترابطان هيلتان كودا ايه مهيما لكسو بلابو كون ايساقال بغل سيداتن ايه سيدات دي الا ايه لبادي كون ايساقالي طبانكي هشيسكا كورتاكا فافتان كوبكا ee wada galeen qodaha waaweyn wuxuu haddii wax soo saarka ruushka ee gantaalada riddada gaaban si la mid ah Mareykanka ruushka waxa laga joojiyay inuu tijaabiyo oo uu geeyo ciidamadiisa gantaalada balaastikada iyo kuwa kuruuska ee dhulka ku saleysan oo gaara masaafo u dhaxaysa 1000 km ilaa 5500 km ruushku ma dhisi karin hub weyn oo gantaala ah koor colaada Ukraine ruushka gantaalada raqiiska ayaa laga yaabaa inay faa'iido u yeeshaan dagaalka Ukraine Ruushka iyo ku dhawaad habeen kasta weeraro gantaalaha ku qaada gudaha Ukraine muddo bil ah isagoo inta badan soo ridaya dhowr nooc oo gantaalaha saacado gudahooda sidoo kale inkastoo falanqeeyayaasha ay soo jeediyeen in Ruushka aysan ka dhamaan doonin gantaaladiisa ee kaydka haddana qarashka ku baxaya gantaalada riddada dheer ayaa ah qiimo sare marka si joogto ah loo isticmaalo Ruushku waxa uu badan tahay inay rabto in tira cayiman ay adeegsato oo ay ilaashato awoodda hubkeeda riddada dheer si loogu isticmaalo iskahorbaad ballaaran oo lala galo NATO gantaalada kuruuska iyo balaastikada waxaa la isticmaalaa hal mar oo keliya haddii aad rabto inaad adeegsato dhammaan howlgallada ee weerarada aad ay qaali u noqon doontaa waxaana ay u baahan yihiin tiro badan oo gantaalo ah sidoo sheegay Hennis helitaanka gantaalo dheeri ah ayaa runtii faa'iido u leh dalka Ruushka qaar badan oo ka mid ah gantaalada Ruushka oo ku beegsanaya Ukraine waxay la yimaadaan sumad qiimo badan gantaalada Ruushka uu soo saaro oo si weyn Ukraine ugu adeegsaday sida gantaalada Kaliber X-500 ayaa laga yaabaa inay ku kacaan ilaa iyo 1.2 million midkiiba Fabian Hoffman waa cilmi-baare ka tirsan jaamacadda Oslo ee Norway ee ka soo xigatay jarida Mareykanka Newsweek qiimaha gantaalada X-500 waxay u badan tahay inuu ku dhow yahay 1.2 million qiyaas qarashka diyaarada aysan cid wadan ee shahiid ee Iran ay samaysay ayaa ku kala duwan iyagoo ah inta u dhaxaysa 20,000 ilaa iyo 50,000 laakiin gantaalada fatax 110 ayaa ku dhufan doona bartilmaameedyada Ukraine xawaare aad u dheereeya iyadoo culayskooda ee walxaha qarxa uu ka sarreeyo diyaaradaha shahiid sida ay qirtay jarida Newsweek ee Mareykanka oo soo xiganaysa falanqeeyayaal kala duwan gantaalada fatax 110 ee Iran ay sidoo kale aad u adkaan doonta Ukraine inay burburiso oo ay ka hortagto marka loo eego duulimaadyadooda gaarka ah ee diyaarada aysan cid wadan oo dadka Ukraine ay la qabsadeen si loo burburiyo marka bartilmaameedyada ay ku soo dhawaadaan iyadoo ku soo ridaysa qoryaha lidka diyaaradaha nidaamka difaaca hawada Mareykanka ee Patriotiga ayaa laga yaabaa inuu awood u yeelan doono inuu ka hortago gantaalada Iran ee fatax 110 laakiin sidoo kale suurtagal maaha in la ilaaliyo bartilmaameed kasta oo Ukraine Iran ayaa nashqadeysay gantaalada fatax 110 iyadoo maanka ku haysa jiritaanka nidaamka difaaca Mareykanka ee Patriotiga qaar badan oo ka mid ah gantaaladeeda sida fatax 110 ama fatax 313 ama Silfahar oo gaadha masaafo ka badan 500 km waxay leeyihiin calaamado isku mid ah dhinaca awoodda tana waxay muujin kartaa in Iran ay diyaar u tahay in Ruushka ay u soo bandhigto bishan wasiirka kaashaandhigga Ruushka Sergei Shoigu
ayaa la arkay isagoo kormeeraya hubka tignoolajiyada sare ee Iran oo ay ku jiraan gantaalada xilli boqosho uu ku joogay Iran. Cadaadiska cunaqabateynta saaran Ruushka iyo Iran waxay noqon doontaa mid aan waxba taraynin, halka iskaashiga Ruushka iyo Iran uu gaaray heerka ugu sareysay, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Ruushka Shoigu oo la kulmay dhigiisa Iran Maxamed Raza. Xoojinta shirarkeenna waxay xaqiijinayaan go'aankeenna guud inaan sii wadno xoojinteenna iskaashiga ee istaraatiijiyadda difaaca, ayuu sidoo kale sheegay wasiirka kaashaandhigga ee Ruushka.